السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي اقو حيران مانتي او حلقو انتدى ميديا اقو حيران وحاني قعد سنيا سي شرف لي اقو قعد سنيا سي ولا نما اقو قعد سنيا سي سومال نما اقو قعد سنيا نكي إيلي عبد الله نوناها وفنان كوين اها ايا حنون ليا لا اسبيتال نيروبي كويا لا وحاد اكتهين انو المهي سكر سنشري واسق ماركتي ابو اها وقرب تاقنا oo maaragtay u shaqeyn jiray oo qaab maaragtay fanaannimo ah ugu shaqeyn jiray ninkaas aad iyo aad u xanuunsan yahay isbitaal uu yaalaa waa laga soo deerinaya caafimaadkiisa waxaan ummada Soomaaliyeed maanta ku codsanayaa oo si sharaf leh ugu inkaga codsanayaa ma ahan maanta waxaan idin wada siyaasad mana ahan maanta waxaan idin wado wax maaragtay shakhsi looga hadlayo in shakhsi waa looga hadlayaa ilaa caafimaadkiisa ayaan maanta ku codsanayaa muddo dheer ayuu maaragtay ilaa idin ma weeli heesa badan idin soo qaaday meel wal baabuurtiina ku dhageysateen safar ku dhageysateen guriyihiina ku dhageysateen inta fanka jecel oo maaragtay ii la heesheysa ku raaxaysatay waxaan ka codsanayaa si sharaf leh kaga codsanayaa inaad subscribe iyo like iyo meel walba aad gelisiin videogan si duco badan u helo oo ummada Soomaaliyeed oo u duceysa ninkan inaad meel walba videogan gelisiin share-ta iyo like-ta iyo meel walba aad gelisiin aanan ka codsanayaa haloo duceeyo ila maxamed ila cabdullaahi nuune waa nin qalbi fiyow waa nin qalbi fiican waa nin dhallinyaraa waa nin ilmihiisa korsada wallaahi billaahi talaawo itaabata maanta markaan fiidiyo ahaan u fiirsaday isagoo isbitaal ku jira sida uu egyahay iyo sida uu xanuunsan yahay ilina aygu soo istaagtay aadaan ugu xumaaday waxaan ilintu igu soo istaagtay ilmahaas ugu maaragtay aabaha uu garab taagnaa oo ilmihiisa u xanaaneyn jiray iyo maanta meeshuu ka jiifay ilmahaas ayaa caloosha ila wareegta maanta calooshana igala xanuunsatay ma idin weydiinaya maanta sadaqaha loo arusho oo maanta cinin sadaqaha loo arusho weli taagan ma ahan